علي يرادة عبد الكريم يوسف نور وحان أن كعبنا يا دل لو جيستي ولالكي آذن يوسف نور تاريخ دمرك هاد سديت أفر الواتكي بشي ما يهرتو حالا لو عزديت تبنكي بشي سنات لبكن يطبان يشانتي وحانا أول بنتي أفر الواتكي بشي سنات لبكن طبان يشانتي كذب ولالكي هدول انتي وحان جيه اسبتال كان جيه اسبتال كحو مايا وحان جيه سي اي دي والقضي كبحسي وكتقني وحان جيه isbitaalka warqad laga soo sii warqadii saddexaadna waxay ahayd warqadii oo taarki booliska kadib nabasugudii waxay ka bixisay macnaha baaritaan gashay oo xaqiiqay u noqotay inay gacantooda ku dhintay waxay bixisay warqadii qiraal ah oo inay iga gacantooda ku dhintay kadib gaafo waa joogay gaafo macnaha wuxuu yiri isug doorashada socotay doorashadii waa sugay waxaa la doortay maxamed cabdullaahi farmaajo la doortay kadib waa u soo noqday wuxuu yiri budgetkeena weli ma la furayna sug waa sugay waxaan ka war helay in la bedelay gafo waa la bedeli karaa waa nin muwaadin waa la bedeli karaa talihii waa la bedeli karaa laakiin hay-adda masuugidda ma la bedeli karaa waa maya anigu hay-adda masuugidda aan ku leeyahay talihii markaas la doortay aan u imid oo ah sambuloolshe wuxuu yiri macnaha waa la kulmay anu xildhibaan wato wuxuu yiri qof aan u xilsaarayaa xilsaaridii oo qofka u xilsaaray habeeni ahayd waa ka tagnay waa ku soo noqonay wuxuuna yidhi waxaa inay macnaha waxba idiima hayo nabadgelyo anigu lii soo dayay mama la kulmaa ilama kaan anigu hal iska baxon yii waa iska soo tagnay waxaan aaday sharciga sharcigii ayaan aaday waxaan ka dacweyey maxkamadda ciidamada darajada koowaad xeer ilaalinteeda aan tagay xeer ilaalintii warqadii u qortay warqadii waa u diiday inuu wax ku bixiyo waxaa maxkamaddii darajada koowaad lii soo gudbiyey maxkamadda waa ii xukuntay diyay ku xukuntay diyadiina wuu bixin diiday sambuloolshe waxaan u noqday markaa haddii sambuloolshe uu bixin waayey maxkamaddii diidadu oo ay ku xukuntay maxkamad darajada koowaad uu bixin waayey waa fikiray diyaa la ii xukumay diyadii marka waxay noqotaa madani madaniyaan ka dhigay madanigii haddii aan ka dhigay waa bedelay waraaqan soo garaacday waxaan u keystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir gudoomiyaha maxkamadda banaadir wuxuu yidhi furo macnaha gal nambar gal dacwadeed furo gal dacwadeed aa furtay nambarkiisu yahay 349 gal dacwadeedkii haddaan furtay guddoomiyihii warqadu qoray wuxuu u diray garyaqaanka guud garyaqaan ka soo jawaabay maadaama qiraal inaba sugudda bixisay oo wiilkaas gacantooda uu ku dhintay gacantiina ku dhintay aad qiraal ku bixiseen waxaan idinka rabaa inaad ka keento warbixin inaba sugudda garyaqaankii warqad qoray wuxuu warqadii koowaad uu qoray wuxuu u diray nabasugidda way ka soo jawaabi weyday warqadii labaad uu qoray way ka soo jawaabi weyday waxaan aaday labada warqadood marka ka soo jawaabi waxaan aaday xafiiska laga furay macnaha wasaaradda cadaaladda ee loo furay cabashada dadweynaha ee uu furay xasan cali kayre xafiiskii warqadu qoray oo u qoray wasiirka uu ku leeyahay waa in dabagal lagu sameeyaa sidii loo bixin lahaa diida marxuumka dhintay maxkamad macnaha marxuumka dhintay diidiisii waa in la bixiyaa maadaama qiraal hay-adda masuugidda ay iida bixisay si loo helo xuquuqda marxuum aadan yuusuf nuur iyadoo la waafajinayo sharciga warqadda ay ku qoran tahay warqadii wasaaradda amniga la geeyay wasaaradda amniga way ka jawaabi weysay waxba jawaab waa ka waayay kadib waxaan usoo noqday garyaqaanka guud aan usoo noqday warqad kale u diray macnaha hay-adda masuugidda warqad saddexaad ah way ka soo jawaabaysay kadib waa u noqday wuxuu soo qoray warqad jawaab celin ay maxkamadda gobolka banaadir ka sugaysay garyaqaanka guud ee dowladda warqaddaas wuxuu ku yidhi macnaha tiro saddex jeer ah ayaan warqad u diray hay-adda nabadsugidda way ka soo jawaabi weyday marka maxaan oranayaa macnaha maxaan ka codsanayaa maxkamadda gobolka banaadir inay go-aan cadaalad sharciga waafaqsan ay ka gaartay dacwadan uu soo qoray oo jawaab celin okay kiiskii meesha waxaa uga baxay garyaqaanka guud maxkamaddii iyadii ayaa waxay adeegsatay awooddeeda oo ah waxay dirtay waxay gaarsiin nuqul dacwo iyo ka soo jawaabtay warqadda la dhahay ay u dirtay way ka soo jawaabi waayeen warqaddaasna kadib maxkamadda waxay samaysay muddeyn maalintood maxkamadda soo hor istaag hay-adda nabadsugidda anigaa la ii yaari garyaqaankaa loo yaari hay-adda nabadsugiddaa loo yaari aniga garyaqaanka waa imaanay hay-adda nabadsugidda way imaan weysay warqaddii koowaad warqaddii labaad sidaasoo kale way imaan weysay warqaddii saddexaad way imaan weysay garyaqaanka aa la weydiiyahay ka jawaabaad aragtaan adiga maadaama aad tahay ninka hay-ad dowladda u doodo wuxuu yidhi aniga horaan buu usoo gudbiyey go-aan cadaalad sharciga waafaqsan waa inay ka gaartaa
محكمه قبلك بنادر دعوذان يا هور اسوخر مودك حق ولي مودن صومالي اه هي ادري بسوغد انا هدي كسو جواب ويسد سوقود ان ادري حكم كاسي معناها محكمه هسه ما يسحكم حكمك يا دعي ورقدي حكمك واتنا او كدعي ايدو محكمه اي كحكمتي وهي كحكمتي ديلا فودي اب قول هلادو جيل هشن لو قيميهي 700 كنتن دولار وحين تري قدو كل واحد وحي كتري نمبر 2 وحي تري وحا لا فريا هي اد ماليد كو شقد ان اد او جرتان ميزانيه قوندده هي اد ان ساقرش دي او دن 700 يشونكم يا 3000 اي كسو قادي قرشات دعو يا 2000 اخ قرشات كو بحي انت اسبيتالك لو ديبي في مرحومك